جزاك الله خيرا شيخنا الفاضل. وقد شيخ أحا فقرا من اللي له أحمد دار ويسكن مقعارين بها قبر النبي قبر ولاليه أي كل يوم آل بعدك مورود حقيبنا يا بريها أنت بوانا وقد انبلا كل أمر أنت عمري قاين تري ومغلي أنت عقلي يا شيخ مركا وقد waxa ay leeyahay qofkii 20 jeer qora 30 jeer qora waxa soo helaya jannada galaya qofkii qori waayay meel iska tuuraana waa naartu galaya ama maaranta wax xun baa la kulmaya marka bal waxa dadan yaa beed kale mar walba uu qashay oo sheekh noo waran ku geeyay bismillaahir rahmaan dadku markay aqoontu ku yartaa waxay u jilicsan yihiin khuraafa kasta wax kasta oo khuraafa oo jilicsan waraaqdani sida sheekhu sheegay waqtigeedu waa horeeyay aniga waxaan xusuusnahay taqriiban muddo 30 sano ka hor ah ayaan warkeeda maqlay oo akhriyay wadaadkan la leeyahay qabriga nabigu ilaalin jiray oo nabigu ku riyooday oo nabiga fariinta soo faray oo arintaas sidaas yiri oo faafiyay yiri oo culimada waaweyn ee muslimiintay gaadhay oo ka hadlay sheekh ibnu baaz iyo culimadii waaweyn ee sunnada oo beeniyey oo yidhi waa khuraafo ninka la sheegayo riyada la sheegayo kulli waxba kama jiro wax dhacayna maaha mana dhicin waa been abuurad muxuu ahaayey haddii janno lagu galahayo waraaq la koobiyeeyeyna dee waa horaaba jannada la isaga wada dabaalan laha haddiiba durdurada lagu helayo badeecadii uu nabigu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam alaa inna silcata allahi ghaaliya ilaahi badeecadiisu waa qaali badeecada allana waa jannada iyo jannadu waa badeeca qaaliya waraaq la koobiyeeyey janno laguma galo sidaas daraaddeed waraaqdaasi waa khuraafo aan waxba ka jir adiga haddaad janno ku raadinaysa cadaab inaad ku gashaa laga yaabo sababtu waxa weeye khuraafaad diinta khilaafsan iyo bidco aan sal lahayn haddaad ummadda ku faafiso hadda waxa weeye ninkii hanuun dadka ugu yeedhaayay ajirkeeduu leeyahay ninkii ugu yeedha wax shareecada khilaafsanna ismigeed iyo dembigeeduu leeyahay markaad 10 ruux gaadhsiiso oo 10-kaasi 10 u sii diraan waxaasoo dhan mas-uulka sidaas daraaddeed way kharriban tahay diintana ma waafaqsana asal ahaanna maba sugna idinkana inaad ku baraarugtaan dadkana ku baraarugtaan gaadhsiiya wax jira maaha halala dagaalama waxaasi khuraafo iyo dadka lagu lugaynayo ee wax sallana ma aha wabillahi tawfiq.